maraykanka ayaa si taxadarle uga fikiraya inuu qunsuliyad ka furto dalka afghanistan isagoo aan wax aqoonsiya u fudin xukuumadda taalibaan ee dalkaasi maamusha sida ku cad warbixin istaraatiijiyadeed oo ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka maraykanku tallaabadan uu qaadayo maraykanku ayaa u muuqata isbedel weyn oo ku yimid siyaasadii maraykankay ku wajahnayd ururka taalibaan iyadoo haatan uu maraykanku ka fikirayo inuu maamulkaasi kula macaamilo siyaasad xadidan oo looga golleeyahay in lagu gaadho arrimaha dhinaca amniga siyaasadda iyo dhaqaalaha la xidhiidha warbixintan oo lagu magacdaray istaraatiijiyadda iskudhafka ee dalka afghanistaan oo la meelmariyey bishii oktoobar ee sannadkii hore ayaa dhigaysa inuu maraykanku uu doonayo inuu qunsuliyad ka furto dalka afghanistan iyadoo lagu sheegay qoraalkaas in taageero loo muujinayo shaqada ergada gaarka ah ee madaxweynaha maraykanka u qaabilsan dadka la afduubto ama kuwa la xidho si uu fursad ugu helo in la soo daayo muwaadiniinta maraykanka oo si cadaalad darraa dalkaasi ugu xidhan markii ay meesha ka baxday xukuumaddii afghanistaan bishii oktoobar ee sanadkii laba kun koob iyo labaatan wuxuu maraykanku gebiahaanba xidhay safaaraddii ku lahaa kaabul taasoo calaamadu ahayd dhammaadka labaatan sano oo dalkaasi u ka socday dagaal daba dheeraaday iyo weliba iskaashiga dhinaca siyaasadda oo maraykanku la lahaa xukuumaddii afghanistaan istaraatiijiyadda maraykanka ayaa lagu sheegay inuu weli maraykanku sii wadi doono inuu u hadlo xuquuqda dadka afghanistan gaar ahaan haweenka iyo hablaha mas-uuliyiinta maraykanka ayaa ku adkaysanaya in xidhiid dulaasiyadeed lala yeesho taalibaan